waxaan rabaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa keliya inaysan laga dhigin ee la yidhaahdo soo dhaweynta madaxweynaha galmudug iyo taageerada hogaamintiisa. waxaan kaloo ku dari lahaa kulley dad baa iga dambayn doona wadahadli doona meesha ka hadli doona intaan madaxweynuhu cidu ka dambayn mayso asaga warbixintiisa iyo gunaanadka asaga iskale sida brotokoolku yahay inta ka horreyso wiilal iyo gabdhaba leh ee hadli doonta waxaan codsan lahaa inaan qofna qof af raacin oo haddii ay dhici karto oraahda waa lagu kala bedelaan karaa maskaxdad baa le waa mudcayaafkoodi in haddii sidii siiqada adigu aad u rabtay nin kale u yidhaahdo inaan ninna la af raacin meesha wanaag baan ka rabnaa sharaf baan ka rabnaa soo dhoweyn weeye in nin walba ama qof walba aragtidiisa cabiro ayadoo dhinaca wanaagsan la aadayo. intaas afeef baan ka dhigan lahaa walaalayaal. waxaan isleeyahay caawo kale aan idhaahno madaxweyne axmed ducaale geele madaxweynaha galmudug soo dhowow ayaan ku leenahay jaaliyadda galmudug baan la qaybsanaynaa ee east africa qaarkeenna waxaanba uga wakiilnahay dadkaas yurub ku nool oo aan leenahay annaguna soo dhoweynta aad bay sharaf noogu tahay caawa inaan kula kulanno xafladdan ama munaasibaddan oon isleeyahay aad bay micno u samaynaysaa haddii sida ay tahay loo qaato. intaa waxaan rabaa inaan ku daro wixii loogu talagalay xafladdan ee soo dhoweynta ah khudbaddii warbixinta iyo himilada galmudug iyo waxyaabihii ugu dambeeyey dhacdooyinka ahaa ee shaashadaha aan ka arkaynay waxaan warbixinteeda ka sugi doonaa insha allahu ka heli doonaa madaxweynaha ayaa ka heli doonaa. waxaan rabaa keliya inaan xuso anugu waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad waaye waxaan wax ku taageeraynaa waa siyaasad dhaqan maaha caawa wax halkan looga hadlaayo ama wax lagu taageerahayo siyaasadduna siyaasadda layskuma caayo lagumana kala cadhoodo laakiin xisaabtan waay waa lagu xisaabtamaa waa lagu xisaabtama xisaab wey xisaabtii horoo tagtay xisaabta maanta joogta iyo tan loo socdo nin baa yidhi baa leeyay shalaa geeli hees xumadii wax looga sheegay ee maanta geeli si fiican loogu heeso xilligii cabdullaahi ciise waxbaa soo jiray soo ma xilligii allah u naxariistay jeneraal maxamed faarax caydiidna waxbaa soo jiray xilligaana axmed ducaale geel la hogaaminayna waxbaa jira. baasha yaan laysku xamanin maanta mada la wada joogaa eragaas wayga fariin waaye hadda qof gaara iyo koox gaara iyo meel gaara uma socdo laakiin sarbeebtu waxay ku jahaysan tahay mustaqbalka galmudug iyo dadka ku nool iyo waxaa la gudboon qofka hogaamiyaha in lagu gacan siiyo aan soo qaadanno dhacdooyinkii u dambeeyey aan wax yar ka xusno kuwii ugu horreeyey ee axmed ducaale geelle uu hogaanka ku qabtay maxaa axmed ducaale geelle ku yimid meesha uu maanta joogo wuxuu ku yimid masharci daruu ku yimid masharci buu ku yimid in wax layska weydiiye waaye marka laysa naqdinayo oo siyaasadda asaga cidu ku naqdinayso ama cidu ku difaacayso waa inay jirtaa meel aad ka dhaqaaqdaa siyaasadda haddii lagu yidhaha laba laba ku dar waa sideed soo qalad ma laba laba ku dar sideed ma haddaad u sheegto tiraa laba laba ku dar sideed ma oo lagaa qaadan waayo waa lagaa qaldan yahay soo ma cidda kaa qaadan weydana ruuxeeda waqtigaa sixi doona laakiin adugu laba laba ku darti joog laba laba ku dar waa afar soo ma sideed ma axmed ducaale geelle waxaan ugu hambalyeeraynaa oon ku garab taagannahay oon ku taageeraynaa maanta wax kala qarsoono ma jiro shaashadahaasaa lagu wada jiraa qof walba meeshu wax dhiga waa la arkayaa taariikhdu waxba ma inkirto taariikhdu waxba ma ilowdo waa middan hadda soo qaadanaya dadkan dhallinyar ay u badan yihiin laakiin anigu dadkii joogay baa ka mid ahaa xilligii cabdullaahi ciise wixii ka dambeeyana waa garan kartaan waxaan leeyahay meeshii shal laga qalday maanta yaa la qaldin meeshii daraad laga qalday maanta yaa la qaldin axmed ducaale geelle meesha wuxuu ku yimid doorasho xor ah oo xalaal ah bacdal heshiiskii jabuuti oo ehel sunno iyo ay ku heshiiyeen galmudug ku heshiiyeen bacdal madaxtooyadii dalka laga maamulhayay oo madaxweynihii fadhiyo oo maamulkii dowladdu fadhiyo oo lagu ansixiyo maamulkaas bacdal labadii baarlamaan oo laysku daray oo dhuusmareeb lagu ansixiyo oo lagu dhaariyo kaararka lagu siiyey waa saddex dhacdo soo ma
صدح لا أنا عضو وحي كسوه بحي يا أحمد على الوهستة مكو قرد رأي أمس كو قرد لي واكو قرد لي يا أحمد ولكن ملحوين يا أحمد دعالي لك لو حروهم بليرينا شركة قد بيهي محانكو إرادة محانكو رقروا كدعي موقف كيسو وحقر صور ما موقف كيسو قد بصير ما موقف كيسو وح اللي اللوي ما انتينا قلبك اما ماس ميديها كجرتا اما سوشيال ميديها عرقشا واحد عرقتان احمد دعالو كوفي جرى جرى لوغ اللي وعرقتان صوما واحد عرقتان صوما ايضو ليه يا واحد عرقتان ايضو اللي وضع ماري سوشيال ميديا عشان تقاردو تاقرانا انتا اللي احمد كوبه لنن انو دادك عمر بنت الله اللي عرق اسوا اما يير ارادة الشعب ارادة الله واي dadka ka shacabiga ee taageerada noocaas Axmed Cali geelo haya qof mustaqbalkiisa ka dhax arkahay weeye garashaa Axmed Cali ka dhax arkahay arkahayr in la gardareeyay Axmed Cali 4 sano ayaa la doortay maxaa la isugu haystaa 4 sano maxaa la isugu haystaa maxaa meelaha kale 4 sano lagu maxaa la isugu haysan waay xamelaha kale markii la tago oo dawladdu ay tagto dib uga dhic waayay maxaa galmudug dib uga dhacay hadan soo qaadano madaxda maanta dalka ugu sareysa labada masuul ee ugu sareeya galmudug waay soo saas ma waxaan isleeyahay waxay ahayd meeshii looga heelin lahaa galmudug oo aan gardaro iyo ceeb iyo dhibaato loogu heelin loogu heeliyo waxa ay qabsanaysaa wax la qabsato galmudug waxay maanta aan ku tahay oo ninay inkiri karin oo taariikhdu qortay oo la iloobi karin oo in qofkii difaac isiraada uusan difaaci karin waa meesha qura ee dagaal lagu galay shabaab looga adkaaday laga difaacay ilaa maanta ay soo galay ay u noqdeen moos aan looga gudbi karin gobolada Puntland iyo Soomaaliland mid aan looga gudbi karin ay u noqdeen wax lagu amaano miya wax lagu gacan siiyo miya waa wax laga wada jawaabi karo haddii dhinaca wanaaga qofku u socdo ama aragti qaldan aan rabin in run waa run la yiraahdo waxa weeye culimada ehelu sunna war jameeco taariikh lama iloobaana oo sees ah ayay u dhigeen shacabiga Soomaaliyeed in aan gardarada shabaab aysan guguleysan in aan goboladaas maanta wax cabsi laga qabin sida meelo kale cabsi looga qabo sida caasimadii wax ay ka sameynayaan maanta sida goboladii caasimadda u dhow waxay raba ka sameynayaan sida ay gada ka sameynayaan sida ay bakool ka sameynayaan maanta dhuus mareeb iyo gaalkacyo iyo cadaalad midna kama sameeyaa kama sameyn kara soo saxma kama sameeyaa kama sameeyaa kara arrintaasu waxa weeye arrin maanta galmudug lagu gacan siiyo waay aan soo qaadano hadii Axmed Ducaale geela shirki garowe anigu intaan daawaday waxaan ka soo qaatay saddex qodob oo ay ku dhisnayd qodobadiisu midda koowaad oo ah tabasho dawladda dhexe oo ka tabanaya galmudug ahaan ay ka tabanayaan oo aan sidii sax ahayd loola dhaqmin anigu hadda koow iyo laba iyo saddex mid oran maayo intii ku filan asaga ka yiri asagaana xusuusan asagaana mas-uuliyad ka saaranta tan labaadna waxay ahayd in 1995 iyo wixii la jiray waqtiyaashaas maanta ay ka liidato nabadgelyadu tan caasimadda ku soo qaado oo shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayo in fadhiga laga kaco arintaas maanta qaranimada Soomaaliyeed badbaadiyo waxaan isleeyahay jid buu u leeyahay waana arrin loogu garaabi karo oo maanta ka muuqata caasimadda tan saddexaadna waxay ahayd in dadka ku nool banaadir oo aan maqaam haysan ay dowladaha gobollada kale ay haystaan 3 milyan oo ayagu canshuurta dowladdu ku dhisan tahay maanta bixiya oo aan wali yacni matalaad ku haysan dowladdu ku haysan waa arrin gardaraawe uu ka hadlay waana ku saxan yahay ayaan isleeyahay saddexda qodob wixii soo raacay waxay noqonayeen nuxurayn bay ahaayeen Axmed Ducaale saddexda qodob ma ku gardaran yahay mise waa ku saxan yahay hadday saas tahay oo Axmed arrintaa ku saxan yahay maaha kaliya sacab waa inaan ku taageerna codkeenna waana calafkeenna ku taageerno waa inaan miisaanka aan leenahay ku taageerno waa waxaan xusuustaa marka laga hadlayo goboladaas anigu ma rabo inaan siiqo kale u muujiyo nin la yiraahdo oday la yiraahdo galaal
iyo waxaa berid dood la dhex dhigay media lagu dhex dhigay iyo roobow muhtar roobow oo markaas shabaabka horboodayay arrintii doodii markii waa la fogaatay muhtar roobow wuxuu gobolladaas waxaan rabnaa inaan islaamka gaarsiino oo dadka islaamka diidan laga sifeeyaan rabnaa oo islaamka halka gaarsiino waana isku dayo hadda waa isku waaba la geeyay waaba tageen meeshu waa tageen waxay kala kulmeenba galaal markaas xoogaa cadeer inaan rabin hadda siiqadeeda inaan anigu taabto qowmiye taaban ahi ayuu meeshii xoogaa ku tuuroday xoogaa dhib loo weeye laakiin waxaa soo qaadasho leh inuu yidhi mukhtaarow goboladaas laguma duulay waa laga soo duulaa meesha ha tegeynina sidii bay noqotay soo ma haddii lagu duulay maxaa lagala yimid wixii lagala yimid waa laisloogaa soo ma waxaan leeyahay maanta galmudug dadka joogaa waxay u baahan yihiin inay xamar ammaankiisa wax ka qabtaan maanta waana ka qaban karaan hadday tasiilaadkii u baahan yihiin iyo taageerada shacabkeeda ay helaan waa ku mahadsan yihiin jaaliyadda indhacadday iyo asxaabta joogta nairobi oo diyaafadaa noo sameeyey waxaan ku talin lahaa codsanna lahaa inay sii fog kor usii qaadaan taageerada oo taageeradoodu keliya aysan caf iyo xoogaa yaro afur aysan noqone ay taageero hiil iyo hooba waa la garab taagnaan karaane dhallinyarada ciidamada galmudug si ay xamar u xoreeyaan iyo gobollada u dhowdho ay u xoreeyaan inay taakuleeyaan at least hal sana inay mushaar siiyaan waa siin karaan waa soo jeedin lahaa rag odayaalaha kulley arrintaas igaga mudan ama iga haboono meesha fadhiya laakiin waa soo jeedin lahaa inay arrintaas ay nairobi waxa weeye saldhigga maanta arrinta soomaaliya laga shido waay hadday ajnabi tahay iyo hadday soomaali tahayba waa saldhigga arrinta soomaaliya laga shido waay soo runtay ma mar hadday saas tahay waa inay noqotaa jaaliyadda galmudug ee maxaan ku ihaha east africa waa inay noqotaa saldhigga laga shido galmudug laga kiciyo waa inay noqotaa waxaan anigu aaminsanahay inay kicin karaan si ay ugu daydaan kuwa yurub joogay iyo kuwa maraykan joogay maxaan ku ihaha south africa iyo meelahaas loo badan yahay dadka joogaa inay ku dayasho fiican tusiyaan oo ah marka ugu yartahay hal sano inay hayaan ciidamada galmudug si ay u xoreeyaan gobollada maxaan ku ihahdaa shabaabku aafeeyeen ilaa iyagaaba hadda si looga adkaaday yaqaane si loola dagaalo qod cid taqaana iskama daayo si looga adkaaday bay yaqaanin ba iyagu taasna waa soo jeedin lahaa waxaan mar kale u mahadcelinayaa indhacadde iyo jaaliyadda galmudug ee maxaan ku ihahaa east africa soo dhoweyntan anugu hadalka waa ku raftay soo dhoweyntan iyo afurkan iyo soo dhoweynta iyo taageerada axmed ducaale madaxweyne axmed ducaale geelle inaanu isla garab taagno hiil iyo hooba ma isku raacsanahay waa isku raacsanahay soo ma maasha allah waa mahadsantihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh